assalaamu calaykum waraxmatullaah ramadaan kariim mar haddii la yidhi guryaha la joogo waxa ugu fiican ee la sameeyo waa qur-aan akhriska hadba intaad ka gaarto laazim ma ahan inaad suuradihii waaweynaa iyo aad akhriso hadba wixii markaa aad karto juusaska hoose hadday yihiin kuwa dhexe kuwa kore markaad waqti heshaba qur-aanka kasako waxyaaba kalood samayn kartaa jirta hadday ilmo kuu joogaan ilmaha yaad qur-aanka naqtiin ahaan ugu celin kartaa mar haddii dugsi qur-aankii jirin ilmahana aysan dugsi aadaynin macalinkana uusan guriga iman karin adaa macalin u noqon karaa bravo intuu macalinka bare yaad maalin walba suurad ama aayadaha ay karaan aadihi kartaa iigu celiya si ilmihiina uusan qur-aanka oga fakanin oo ay u xifdiyaan intii markaas ay ka gaaraan aadna ay kuu noqoto waajibaadka waalidnimada mid ka mid ahood gudato marka guri joogidda keliya maan inaad jiiftood cuntood si kale isu madadaaliso qur-aanka kowka ah tarbiyadda ilmaha kowka ah inaad ilmaha la mashquusho maadi iyo diini labadaba qur-aanka kadibna aad wixii iskuulo markaas maadooyin u yaalay maadaama iskuulaadkana xiran yihiin lana aadi karin ba iskuul iyadana waad ka caawin kartaa marka ha lagu mashquulo wax markaa khayr adduun iyo mid aakharaba uu ku jiro.